markaa waxaan rabnaa inaan wax yar aan iftiimiyo Ethiopia iyo Muuse Biixi waxa la dhaho treaty ma aysan gelin heshiis yani af Soomaaliga marka looga hadlayo luqada caalamiga dib ku ah waxay heshiis ma gelin ee waxay galeen is afgarad waa sida gabar iyo wiil ku heshiiyay in isguursadaan mustaqbalka isbu guursan ana treaty marka waa maay treaty waa Biden waa wax oo laazim ah in la fuliyo marka si loo fuliyana wuxuu u baahan yahay hadii oo laba dowlad iyo ka badan dhex maraayo hadii dowladahaasu ay yihiin dowlado oo qawaaniintu ay shaqeyso inay baarlamaanada wadamadaasi ay ansixiyaan oo midalan hadii oo Soomaaliya iyo Ethiopia haday heshiis gelayaan heshiiskaas waxaa la rabaa Soomaaliya inuu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo Ethiopia baarlamaankeedana ansixiyo laakiin is afgarad wax oo sharci ah oo ka ratibmay oo Biden ah oo waajib ah ma jiraa horta yaani dadku horta waa inay fahmaan oo sida social media loo sheegay Ethiopia dhulkeena qaadanaysa badeen ay qaadanay waxayna qaadanay waxaas wax ka jira ma jiraan dabcan lawyerkan waa iga dambeyn doona taasi waa dhinaca kale waxay tahay heshiiska marka la galaayo waa inay galaan labo dowladood oo siman oo leh waxa la dhaho political sovereignty madaxbannaani siyaasadeed madax bannaani siyaasadeed oo adigu aad sheeganeysa ma aha waa inay ahaato madax bannaani siyaasadeed oo ku ogolaanaysa inaad platformiska caalamka ama meelaha dunidu isugu tagto sida jamciyada qaroomaha ka dhaxaysa sida midowga Afrika sida mataqaana IGAD sida jaamacadda carabta sida ururka islaamka sida ururka dhexdhexaadka mid lagu ogolaanayo inaad ku tagtid ayagana ciidana waxaa bixiya shanta dowladood oo leh veto powerka ama security councilka oo ah nimankii dagaalkii labaad ku guuleysta adduunyada ayaa bixiyay intaas waxaa dheeri ah haddana oo garab socdo taas haddana garab socda haddana hadii aad heshiis gelisid waa in aad heshiiskaas aad gelisid uu yahay mid aad fuli kartid tusaale ahaan hadii la dhahay masalan waxaad sheegto adigu aad sheegtay inay Ethiopia biyaha iyo badda Soomaaliya 20 km laga siiyo konton sano ay isticmaasho okay fine mahuma Ethiopiana ay aqoonsato Soomaaliland waxa la dhaho su'aal waxay ka taagan tahay Soomaaliland igu kaadi Ethiopia wax ma aqoonsataa horta iyadu Ethiopia iyadu wax ma aqoonsataa waxma aqoonsan kartaa yaani awoodda aqoonsashada inay wadan u aqoonsato inuu madax banaan yahay Ethiopia ma leedahay Ethiopia ma laha Ethiopia waxay leedahay kaliya wadan ay soo aqoonsadeen golaha amaanka markay soo aqoonsadaan ayaad adigu waxaad ama xiriir diblomaasiyadeed waa la yeelan kartaa hadaa rabtaan maya diidi ma hadaa rabto xiriir diblomaasi waa la yeelan kartaa hadaa rabtana waa diidi kartaa laakiin macnaheedu ma aha inaad wadan aan laba aqoonsaneen adigu inta aqoonsato oo saas dowlad ku noqonaya ma aha macnaheedu waa buu maxay ka soo qaad hadda Soomaaliya dowlad ma aha wadan political sovereignty Soomaa okay kiya diriskeena Soomaa haddii rabta waxay dhigi kartaa anigu Soomaaliya ma aqoonsan anigu saaka waxaan dhigi karnaa anigu kiya ma aqoonsan waxaanu qasbahay ma jiraan laakiin labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kiya waxay isugu tagayaan kulanka IGAD waxay isugu tagayaan midowga Afrika wadankiisa madax bannaana waxay inuu la dhaho ma aqoonsan wax micno ku fadhiisa ma leh macne kubada ma laha tusaale waxaa kuugu ah aniga hadaan nahay East Africa hadaan deganahay ama Geeska Africa Horn Africa hadaan deganahay unitka ugu hooseeya ee aan ka tirsanahay waa IGAD okay mingiste isag maxaa ki isag ahmar ki arkaa isag abi intu Muuse Biixi gacanta qabto kulanka IGAD ma geyn kara Muuse Biixi inta gacanta sida ilmayro dugsi quraan lood inta gacanta la qabto midowga Afrika ma la geyn kara
ما جي كريا نيك الله نها يشج أبي إسكندف يو إنك إسكندف إسكندف يو إنك أورك إسلام كي جامعة عربية ملك الإسكندف أورك إجت أنت جا أنت قبته جي مكريو مرك أقون سجا أو متقانا أو أبي وقد بسردي أو هوس هوس ماشي أبو قبي جري أو بنانك الله صوت نجي يدور مرخات مال فاليد معها ساس درتات meeshaas ee wajiga labaadan sheegi doona waxa lagu talagalay meeshaas waxa ka dhacay waa shimbire yah heesa maamil moqtay inda maal lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahabaad oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamil booq xarumaha somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim card somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadlaa